أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسلوا هذا ورك صباحنا أعلن سيدة ميديا وصباحنا إسنين أخذ أبا حساسي أنو سوصع فضلاً نلاتشوك حق حساسي أما دحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو إي تيم كيسا أو ملايين دولار كدعي أمدى صوماليات هو يدد الشيء إكران تهليل أو قبي أهام بكسو هر جيستي واركي كسو بحي محكمة دخلب كسيدة إسلام ركاسينا شاكتي إن عدالة درها لغو سمية جبا ديدا أنكو هرأي هانتي دورها قو دي قرنك صوماليا محمد محمود علي أفقوي أيا صو ساري واربحين سندات كو سابسن باريتان كمالية دلامة الدولة صوماليا warbixinaha ayaa ka kooban kuwa ka hadlaya dhaqaalaha soo galaya dawladda Soomaaliya dibadda iyo gudaha iyo sida loo maamulay gaar ahaan wasaaradaha iyo qaybaha kala duwan sidoo kale waxaa ku jirta warbixin si gaar ah diirada u saaraysa qarashaadkii ku baxay la dagaalanka cudurka caabuqa 19 sida loo maamulay ugu horeynta waxa uu sheegay in ay baaritaan ku sameeyeen sanadkan 25 hay'adood kuwa dawladda ah iyo 3 safaaradood hanti dowraha qaranka waxa uu ku sheegay warbixintiisa in miisaaniyadda sanadkii 2020 ay $680 million inta baaritaanka lagu sameeyay ay ahayd $287.8 million waxa uu sheegay in qarashaadka hay'adahaasi kala duwan ee aan loo haynin dugumintiyo muujinaya sida loo maamulay ay yihiin $9.1 million waxa uu sheegay in qarashaadkaasi intaas dhan aysan wax cadeymo ah u haynin sida ay ku baxeen 22 kamid ah hay'adaha oo baaritaanka ku sameeyay xafiiska hanti dhowrka qaranka hanti dowraha ayaa intaasi ku daray in qandaraasiyada ay bixiyeen hay'adaha dawladda ee aan laga diiwaangelin xafiiska hanti dowraha ay ku fadhiyaan dhaqaale dhan $31 million. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu baaritaankiisa ku ogaaday jiritaanka akoono ay adeegsadeen qaar ka mid ah hay'adaha dawladda oo ka baxsan qasnada dhexe ee dawladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in lacag dhan $17 million. oo taageero dibadeed ahi la soo marsiiyay qasnada dhexe ee dawladda waxa uu sheegay in safaaradda iyo xafiisyada ay Soomaaliya ku leedahay wadamada dibadda ay sanadkan qabteen dakhli dhan $278 million lacagtaas oo aan lagu darin warbixinada maaliyadeed ee ay soo gudbiyeen waxaa sidoo kale uu sheegay in maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir aysan soo gudbin macluumaadka sida ay u qarash gareeyeen $78 million oo ay ka heleen dawladda federaalka Soomaaliya hanti dhowre maxamed maxamuud cali oo ka hadlayay baaritaanka uu ku sameeyey sida loo maamulay lacagaha caabuqa 19 ayaa sheegay inay dawladda soo gashay lacag ka badan $51 million oo gudaha iyo dibadda ah waxa uu sheegay in $3.9 million oo ka mid ah lacagtaasi oo la siiyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir aan la soo gudbin cadeymo muujinaya sida ay ku baxeen waxa uu intaasi ku daray inuusan jirin qorshe hufan oo nidaaminayay jawaabta dawladdu ka bixisay la dagaalanka cudurka caabuqa 19 waxa uu sheegay in lagu guul daraystay in la diyaariyo xarumo karantiil ah iyo kuwa dadka lagu daaweeyo oo ku filan inkastoo sida uu sheegay la hayay dhaqaalihii ku bixi lahaa si kastaba ha ahaatee malaayiin dollar ayuu sheegay in qasnada dawladda aan la marsiin isla markaasina meel ay ku dhibceen la ogeyn taasina waxaa sabab u ah madaxweynaha waqtigii ka dhacay tiimkiisa ee filla Soomaaliya bilaa sharci darrada ku joogo meel kastana ku duulaya isla markaasina qof kasta kasoo horjeeda lacag siinaya dhinaca kale qaalin maxamuud gohaad oo ah hooyada dhashay ikraan tahliil faarax ayaa ka hadashay natiijadii baaritaanka kiiska gabadheeda ee uu sii daayay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya cabdullaah buule kamey kaasi oo kiiska ka bari yeelay saraakiisha hay-adda nisa oo tuhun aad u badan laga qabay hooyo qaali oo la hadashay idaacadda v o eda ayaa warbixintii xeer ilaaliyaha ku tilmaamtay wax qaldan oo ay soo abaabuleen raggii lagu tuhmayay kiiska gabadheeda isla markaasina sargaalka soo bandhigay warbixintaasi uusan ku jirin dadkii ay u xil saareen baaritaanka kiiskaasi farmaajo fahad iyo kuwii gabadheeda dhibaateeyey ayaa ka soo shiray waxaas mana aqbalayno ummadda soomaaliyeedna kuma qanciso intii gabadheedu maqneed ayaa laga soo shaqeeyey beentaas ayay tiri hooyo qaali sidoo kale hooyo qaali waxay sheegtay in buule kamey uusan wax shaqo ahay ku lahayn baaritaanka kiiska gabadheeda maamuqaali oo quus badan ay ka muuqata ayaa sheegtay in soomaaliya aysan cadaalad ka jirin oo alle ay cadaalad uga baryayso nimankii gabadheeda dhibaateeyey ayaa lagu leeyahay waxay soo baareen wax ka jira ma leh waa meel la isugu xoog sheeganaya ayay tiri hooyo qaali fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media war culus maxkamadda ciidamada oo shaaca ka qaaday natiijadii baaritaanka kiiska garanta tahliil isla markaasina madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa gabi ahaanba soo gabagabeeyey kiiska garanta tahliil jeneraal cabdullaahi buule kamey oo ah xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa caawa
شاعي نتيجة هردعها أو كؤدن بالتان كي كيس كيران تهليل أو كتير سنهاية النساء عبد الله يقول لك ما يا شيء إن قد جاب باريستا أو ككوبان حير إلى ليها قد كحجين كيسة يسرقال كتير سن عيد مدى النساء أي مركة هراء جو آميين إن دبلا وريستا دمان دت كي عبشلا أي كتالي حفيسكا جنرال كمي وحا او شاقي ان هيدا نسا اي لشاقيسي قدiga وضي باريستا ايادا او كعاوي سيدنا عكستا او باريستا سيدا او هادا الكوديجي سيكاستباها اهاتي فرماج اي تيم كيسا او قبدا سيد دي لي ايا قبي اهامبا اسكبري يلي كيس كيران تهليل قوضا بضا او مهيم سن نتيجة دا هردعا اي كيس كيران تهليل اي كاسو سارتي محكمة دا عيدا مدا قلبك سيدا ايا كلا كو ان هيدا نسا اي سي هفن اولا شاقيسي بارياشا كيس كيران تهليل لابا مددي باريس لو سعوتي قدiga او مصوب بحين هبا ياراتي وح عديما اه او موجين ايا ان كيران تهليل اي كو مقان تهي قعان تهيدا نسا سدح قدiga وحا اولو وريغا قل باريسات تا اي سو قد بيساي نسا اي كو سابسان كيس كيران تهليل او تلما ميا ان قبد دا اي افضوبتين اي نديلين اوركال شباب افر محكمة دا وحا اي كعود سنه عيد كستا او هاي ساحو كو سابسان كيس كيران تهليل ان اي اسو قد بيسو قدiga باريستا كيس كا سيكستا بها اهاتي ومد صوماليات اي ياسي وين ولا فجعدي محا كو دعي بلاقاتي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي او هري او شيغي ان كيس كيران تهليل اما باقي كسو باحي فهد ياسين اي اها ان الشباب اي دشي اكران تهليل آنان مرنبا لوقان عكرين حسا اهاتي افرتني سديت ساعو قبطي تليه هري اي نسا فهد ياسين هاد مستر روبلي فرماجا يوقع عنقلي كيس كان سيدا ايا لغو بابيي دينا عكال حق علوس ديارت كدجي سي قلبتا دو سمرهب تليا ياسين فري او عيدا ما آت او بدن وطا وررك عاوة نغسو غاريا مقالدا دو سمرهب ايا شيغيا ان قلبتا حل كاسي ديارت اي كدجي سي اغا سيماكو ميلغارك اي هيا دا سردون كا اي نبسو قيدا قرن كنسا غاشا الله سر ياسين فري او لغو ايدي اينو هري او ديلي اقران تهليل socdaalka Yasin Faray ee dhuso mareeb ayaa ku soo beegmaya xilli si aad ah loo hadal haya in uu doonayo inuu isku sharaxo kursiga xillibaanimo ee sumadiisu tahay hub eber 67 arinta ugu weyn ee Yasin Faray caqabada ku noqon karta ayaa ahayd in maxkamada ciidamada qalabka sida ay ka taalo dacwad ka dhan ah isaga iyo xubna kale oo ay ka gudbisay Khalid Guhad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil taasi oo sababi kartay in laga reebo gabi ahaanba tartanka kursiga oo hadda rabo in uu ku matalo hase ahaatee saacad ka hor ayaa gabi ahaanba maxkamada ciidamada qalabka sida ay sheegtay in aysan wax dambi ah ku lahayn ciidamada nisa hase ahaatee maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa shaacisay in natiijada lagu ogaaday in Yasin Faray Fahad Yasin iyo Cabdullaah Kulanjis Mareexan ka madax bannaan yihiin maqnaanshaha kiiska sargaalada Ikraan Tahliil oo la waysan yahay ila xog ogaalahay oo ka agdhow maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa xaqiijiyay in soo bandhigista hordhaca ah ee kiiska Ikraan Tahliil uu gacan badan ka geystay Yasin Faray oo uu arkayay in haddii kiiskaasi lala sii aamusnaado ay isaga dhankiisa wax badan ku dhaafi kareen si kastaba ha ahaatee markii uu dhoofay iyo baaqani ka soo baxay maxkamadda ayaa isku soo aaday siday calan sida media hore u gudbisay madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in uu gabi ahaanba xildhibaano ka dhigo Yasin Faray Fahad Yasin iyo Kulanjis Mareexan. dagaysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.